aad iyo aad bay u maasan tahay walaashaasi walaalba qad ku jira adigana soo koob laba daqiiqo maxaa ku daraysa salaamay waxaan la yaab ah horta awalba waan ogeyn xasan sheekh inuu argagixisan yahay haddana si fiican bay u caddaatay marka maanta taade waxaa tiri dadkii albaryaya wuxuu yiri nadaafadara imaanaysa xoolaha aniga aqalaya halka inuu yiri ha wallaahi waa dhibaato wax allaaliya wax la sameeyey nin uu ka dumay waxaan ogahay gurigiisa daaradeeda oo yaa dhisatid oo liima dhisan kartid ilaa aad dowladda soo ogeysiiso ruuxaasi allaala iyo si laga yeelo lama yaqaan ilaa hou balaayaha nagu sallay horta nimankaan de waa la yaqaanay qaali guhaadna waan arkaynay sababta qaali guhaad loo keenay iyo sababta cabdulqaadir boosul ahaa farmaajo dambiila ta eedaysanaa tahay dambiila tahay ma tartamaysa la dhihi doonaa saddex sano kabacdi waa arrin isa socota waana waxay isugu sheekeeyeen ayagu laakiin inay suuroobiyeen kale anagu ma aqaan marka bal qof baaday ka maqan tahay oo baadidii la leeyahay hebel baa diray oo hebelki uu leeyahay waan aqaanaa masjid baa laysoo diray qofka diray waan aqaanaa oo dhahaya maya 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 ma jirto ma qabo qofkaas idinku ka warama adiga marka adiga ma waxaad u aragtaa macnihii farmaajo maadaama damujiyadu hadda ay jabeen admistina ay dal ka baxayso farmaajo tartanka dhowdii ay ka baqayaan inuusan tartaminaa la rabaa dambiilo waa in la yidhahdo maxkamadaa baaraysa saa soo man ujeedada admis ma baxayso wax ka jirana male waxaa kuu soo haray iyaga waxay isku dayayaan in ay yidhaahdaan farmaajo eedaysana weeye ma tartamahayo social mediahay ka leeyihiin habartaan meelaha lasoo fariisanaya waad ujeedaan ninkii diray oo nin baaba sheegtay oo yiri waan aqaanaa buu yiri u dhaarta problemta si life ah iyadoo maqal iyo muuqaal oo duuban iga qofkii aamina dilay ayaa diray buu yiri ikraan tahliilna waana aqaanaa masjid buu isku waa uu yiri saas ninkaan marka yaqaane qofkii dilay waan aqaanaa buu yiri haa waxay leedahay maya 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 gabadhaydiis afar nin ay ku maqan tahay meherka lasoo imaanaysa marka kaaga sii darane waxaa caddeeyey oo yiri aakhriya adduunba roobla ka mas-uul ah gabadhaas gacantii qaaday oo arshaab u geysayna wuxuu ahaa mahad salaad ninka dilayna wuxuu ahaa maadkaratay oo gacanta loo gashay mas-uulna waxaa ka ahaa oo gabadha u yeeray oo qaaday oo mishimeyna waa rooble si caddaynteediina waan hayaa buu yiri boqolkiiba toban baa sii daayay buu yiri inta aan hayaa kasii daran maqal iyo muqaal buuna hayaa sida la sheegayo marka waxay leedahay waxaasoo dhan uma jeedo marka dan baa la leeyahay meeshan waad u jeedaa aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalka isaga ra'yigiisa waa dhegaysanay macnihi nadiifa qaran ayaa ma arkaysa ina soo wacaysa ayaanu jaani siinayna haddii ilaahay uu ka raali noqdo nadiifa qaran ayaan soo dhoweynaynaa nadiifo haddii aad joogtid telefoonka usoo dhowow insha allahu tacaalaa wicitaankaaga waa ka soo jawaabnay ma arkaysa macnihii soo dhowow waa nadiifo haddii ay macnihii qabato waay nadiifo way joogtaa hadda nadiifo maxaa ku daraysaa halow nadiifo halow halow nadiifo taleefanka u dhowow maxaa ku daraysaa halow halo salaam alaykum waalaykum salaam studio toos ugu xirantaa nadiif maxaa ku daraysaa iid mubaarak horta waan salaamayaa waa kaa qaadnay telefoonka waad ka fogtahay waxyar u dhowow attention umadda soomaaliya waa gaaban yahay codkaaga weli waa ka fogtahay aan rajaynaya ya telefoonka waa ka fog tahay dhegtu igu jiraaya ma maqashid dhegaha inaa iska saartid waa okay nadiif waa ku celin doonaa insha allahu tacaala walaal kale ayaa qad ku jira halow halow asalaamu calaykum macalin aadan wacalaykum asalaam soo dhowow maxaa ku dari lahay waa dhowahay waxaan ku dari lahay hadal waa iga buuxaa dhammaan soomaalidana dhegaysanaysa iyo kuwana dhegaysan doona waxaan leeyahay ciid mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adigana gaar ahaan waa ku salaamaa anigana si gaara
اوكي هادا انيغا انكو سعود هورتكو وحكا بلقادا برنامجكي هادا برنامجكي اغان كوري وافير صدي للي يردي جنة لوغو تغي والايد بابي ارى راكلا فكذا دي كوا سيدي كوي او مسقواي يلو بابي يقلع اغن الله بابي انا والو تشنو يا الهي هبت بادي هادينا بقي سنايان ورهوي كوا دمو جديد ايدك اني بابي اياني رباني مياشا كفا كذا دي نفس الدوضة هبت بادي تاسان كلايا مدة كلا وحربا إنا قدر صدو ناكي قالي بهذا وبلد بتاعناي معلن آذن وواحد سوسة تام دخل إن فرمان جمركو في لذ في الدنيا أو تي في قرن كلا بري لقيسنا يا ولا لو رجع يي أيجا إكرا وات مطي سوق لي تي في قرن كا تاسع عدين دتك وقفلن فهد ياسين أيجا هود كعلي أصو صو صعدو أدو كل مشي يقول قفتها هاي وإديك قربها عدينا إديها يا هل آذيات مشي يقول ناقتا صدينا دقيسنا يسأينا مخلصو ومد إسلامية بنت يبربقانك إلا غرفة ديسا حد ديسو أيدي ما صلاة من حريرا كان حيو أما اللعكا كالقاتان أما حيوكا كويستو لابد مدواي أدو كان أول ملا وضد إمنا يمعلينا أدو ويل الجوغا أنا أرنتان إن لغوكا لبحا بربا عدين تيدا مالين تيدا قطبا مدك لدمو جديد دالكا هالاقا قبتو توقواي حد واحد ديسي حوالا يا لقلن دلكي دلكي المرايد ميا حمر بلا ميا بلو ميالك استطيق ايه وسط ايه لق ليبا فدي دبا ميالك استجين قدا كدي سالي بحيربان مينو شيغا ينقوان واكوي دادك حاج كشن كون كاقاتي وجددك كودا دي او دادك ايا بيهين واركوان انكارنا مكعب صدان الهي نمكعب صدان كوان الله دلك كقبتو وامات سنتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولاشا سوي مات سنتا نمبا صبورة وحوكو صغري هذا النظيفة كسوة وعده قف الله لي قف كي معني كل كسارة وكجرتا ورالك يوم بين بشيء جزء كم جرى قفنا كم جرى ما أركيس معني قف والبا وحوي وانسي وقت جيسي وياي سودو ورالك هسي قط كسوة وياي معك ضري لاي وعليكم السلام عيد مبارك كل عام وانتم بخير سيالكي بلود هوري مشغالها الدولة دانية بالعائم كلها سيال بلود العق دعيق مقر أديك حتى حسن شيخ دولة ديس العق ما كلها ده العائم كلها يا الرعدة حسن أو حسن أو مقلاية هيا كسعو أغري أدوين من دافع وهايستا نعفين هاي لكن هدو حليه هل ليس عفيو عفيس مع يا العفية مدحوينه هذو كله هلا يسعفيو دولتني ما عندي سعال سعال قفوز كل حجرا وهاي سعال قفوز كل حجرا وهاي يا العفنا يا عفنا إيش يا قف خان عفنا إيش سؤال وهاي إذا هي كسعة سعال قف ما قرنا يعني كان العف كان عف العفنا سوماليا أو تالتاس تاس سوماليا أو لقينا سعال كان قفوز كل حجرا قف خان عفلا هاي سوماليا أو لقينا وهاي مدحوينه هذا كله هي دولت ما أنا سو جيسنو مركي أدون كوعلي وجيجاب حكلا كل ماي كل قف يعود كامبينا ها سعد ما فهمت هي قالي جهات سيدات وركا كامبين ما فهمت محله لا جيلا لقوه صغيرة وحال لقوه صغيرة ونبضي إن الله لقوه صغيرة ما نو صغوبة ما فهمت أديات مركا لكن هذا قولي أمانك أمي صمتي حسن إيه يقربين إذا ماذا اللي لينا هنا يجوغان أمي صمتي إنا يبحضا هذا اللي قوامي مركا يساس دلكنا قفي عدو وعدو استيديانا هذا ويقلعين مركا هذا سوجيدة شو بلابا يوحولي صومالي ده أن ولا لن نقولنا أن أنك وحسترنا أن وحقبصنا سيادو أرك تهدي ملحوينة وسهل كلام فاضي هو كلام فاضي هو شمبريو هاي سمقل جرت نحيس وانا اكسن حيسا اسكولات كان كودي جرني ما فهمت لكن هذي سوها نونان كورنا حسن ايه الدولة ديس دمو جديد سوها نونان من السلام عليكم معنا كوري قوك سلام واي نكاس وقوستي كوان مسوها نونان يا نويري كوان هنونها كسوغينا ساسو لي لابد دقيقان سينينا محمود فارح لابد دقيقات هاي ستا وقتي واعريري السلام عليكم السلام عليكم
وهي أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العيد مبارك. مبارك. اللهم إنا ومنكم صالح أعمال. أعمال. برتر وحنا كسلام يا صومالي ذا سماها تعال أديكو كوكتهاي يدمان وحنا له هاي وإلهي مهدي مانتا شقاله الشباب وحسن إني صومالي أغاتي يدمجد niman kaan horta wuxuu cudurku ku dhacay 2019 kii markay arkeen biladii bila sharafta ahayd ee madaxweynayaasha adduunka oo nin daarooda la siinayo ayay horta waasheen Allah uu naxariistay wadaadkii Cali Mahdi ahaa uu soo jafay Sheikh Sharif uu soo jafay talaaya mudilooday talaaya hiraabay talaaya hoogayay halkaas horta laga waashay unoko ugu horeeyay oo laba mad gaala noqonay qaadanina xuq ku qaata horta warku ka bilaabmay maanta waxaan leeyahay Soomaali maanta way ogtahay waxaan dhagar ahayn muddi uu joogay laguma khaldamine waa loogu kasay waayo 19 bilood ninkii mushaar aan baarlamaanka iyo dawladda mid nasiinin booha 13 milyan oo dollar ayaan shaahidu ayaan ka ahaa oo joogay 13 general oo TBLF ah inuu mid kasta million dollar xafiiskiisa ugu geeyay 2016 ki way waxa ii soo gaabisa waqtiga xiriiriya qaali guha ninka nooc qaali guha dhawaaq hadda ay dhawaaqday natiijadiisa noo sheeg qaali guha فهد ياسين با وخي يري غبدااد عيد دشاي هبل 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 واي هادنا وخي لهد فهد يا فرماجا ايغا ديلي ماركا قالي غهاد هادلكيدا مخي او لهد دقيقه او دبايس هالو وخان لهي سومالي وخان لهي مانتا سومالي نيماي نو باهنahay نيمان كان هورغلديي وخي واتااني وخي ربان اني كا ددكا كلا قيب قيبيان لكن مدحوينا سومالي هادا مانتو قوي هي سومالي ما ربنا haddu leey munaafiq weeye waa musaylima tulkadaab waa abdullahi bin umayya bin salul idha jaa kal munaafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu a'lam innaka la rasul wallahu yashhadu innal munaafiqina la kadibun waa kadaab waa musaylima tulkadaab waa amil waa mahbus waa la haysta oo wallahi billahi wa tallahi ya Soomaali maanta waxaan anigu oran lahaa sidii Filip dadmada iyo shacabku hasoo qabtaan waxan xartiyaha ku guraan dalkana habadbaadiyan 18 kii gobol ee Soomaaliya gobol kasta 5 wadan oo caalamka ayuu u saxeexay 15 hay'adood oo calooshood u shaqeystay alana uu u saxeexay deyn baa la cafin $5 billion illa soo qaato oo 500 milyan oo dollar oo ribi ah ay ka qoto ayuu rabaa deyn qaadasho ma aha waa xaraash marka ayay Soomaaliye Islaam baynu nahay sharaf baynu leenahay cizi baynu lahayn godka ay nimankani nagu ridayaan maanta inta qabil aad walaalka isaga codka ayaa macni internet ka dhibay Maxamuud Faarax waan ka cudur daareyna waqtigan waa ciriiri walaal ayaa macnaheedu qadka ku jira maxaa ku dari lahayd adiga raayigaaga wa salaam ya macalaadana ku salaamaya salaamullaahi waana ogtahay damujidid ma ogola raayiga dadweynaha in la soo bandhigo idaacadaha way u diideen dadka badana in raayigooda ay cabiraan laakin anaga raayiga in dadku ay hadlaan aan rabnaa ajad wa kamal ala mashallah macalaadana wa kamal ala ya shaqada wanaagsan ee umada Soomaalida waaso waxaan rabaa kaliya laba qodob inaan ka hadlo qodobka ama maqaal laba daqiiqad haysta daqiiqad iyo daqiiqad u kala qaybi haye diyaar waxaan rabaa arinta maamqaal ka hor maamqaal waxa waa wixii soo kici horta waa wax yar ma aan waxaad leeyahay waan kaabin cusub hadal raba in lagu jaajgareeyo marka de maamqaal ee waxa de cadal raadinaysa maxay u tagay saddex sano ayaa haddii xuquuq ku jooga ma u tagay waxaan rabaa diyaar madax hore inuu sumcad dilo talabaadna waxa waa waxaan la hadlay sheegay oo dafcood door shaqo socda la qoray leeyahay waxaas waxba kama jiro bugaan bug waa shibri face waa aad iyo aad buu maasay walaalka isaga ah raayigiisa waa dhageysanay walaal baa qadka ku jira haddoo na maqlaayo hadal gaaban iyo macne murtida haye soo dhawow maxaa ku dari lahayd hello
هلو هلو ولالك ما هاد لاي وياي صدح جارو إسلام كقبا هلو سودو ما حاكو داري لاي لابا دقيقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعرفت لك أنك السلام يا دمان ومدى الصوماليات ميرو بيجوغان حاليها عيد مبارك انت كدب بونتي أنا دام أسوى النقضة نكل إيراد مدحبي إنه إنه حاس شيق بكيز مكا أسوى النقضة أردت أهدنا وحان ربع لبس سؤالنا بيجي أسيك حتى إنه بدي جيسانا يجعل أمتاد هو بدي جيسانا يا بي عيد كلمة بدي جيستي وحان سؤالك وذا بيدينا وحيطة هاي إن ونوع حد إنه معايا طال إن إسكام ماريان وحور بس ما يجري إنه يهي وصوته وبكيري ومعني توبة حده ومد إلهي أنا وحور بحاكو بس قرينا إنه سايكولوجيكا حاقا يرى دراسي أو حقاقا إنا سايكولوجيكا مركا أفيرنا وحان نوصو بحدي إنه إبلا سارية مشي كرميلو كسارية مفانت وي غالي جوهر غالي جوهر جوهر باكا مكان هذه هذا أبا تايت صلاحان وعنو جاجا مكان ويل كاجا ماشاسي ماشاسي هبلي هبلي هدي له هدي له كده هاي عدينا وانكو هاي محاسة ما يلاي كو وحاي يعني قرشة وحا وحاود يا رلا قرشين بدن وحاكم ده قرشة أنا أسكح فيها كم ده إن يعني بسيشن كا تارجت جريا كم ده لكن أنا ميرا وقصو جنوب ريجا حد يستر يا غلط راح وي حسن شيخ محمود دولدني ما ربنا ويري ما انتي ديك دادان اي هل اسعفيو قعماها اسكا قبصنو توكسيقان اسكا دافنو اريقي سوماليا مساكين تلو قيبين اينا لباتن لا تدول روسي صنايا دولد ديس هذا مد مد بار روحنا وكوشيه وعن كوشيه كو هارت الددك معني مسكا حدود ملقيد هاد عكرا معني ورك ور وحاجر متقانا قلبد لقيد قيستو اي ور ديها لقيد قيستو موكته حاس الشيء غورك وشيء جاي دتك وقلبت ما كده جيستان إلا سمال رباه. سيف يعني. ما هو كوس عذابه ما هو كوس عذابه يعني إيه و أرجع حتى أمرك ميلا فوق قيلها ولس كده جيستان ما فهمت ما روح ورق البدل كده جيستان معهن ما دلائل قفك أمرك وركيس كوس عذاب قلبت على كده جيستان إنه يعني إنه مبدأ وط قرش الله إنه وط وفكره إيه وحقيقة دين we know وأقنا وارد ريم كنا نلما قلت كرامي وحول وانا أقول شيء قال رمي الرموي ها إن لا سمي مقرب بنتا ها لكن أسيق ما سمي أنا أديت وقد ضمنتي مركا مركا يسمع عنه هذا والله جبي دم جديد سيد حقيقة هذا هو جبين سو جيدا شيء سمينا يعني يعني ومضى ما خلدي كران هذا ضد كم آمين يعني مركا ميدا كوي ميدا كوي شيء قال هل شيء يا رب أنا هلك أقول بعض هرتا سيد عالي جدد ك كوسار نعمل أنا سيد بقولين جارا يعني they know well يعني أسف يعني أقول قانا يعني قف كمرك ودد سوي جيدا أيوة مسكع الحيلة ما دل إلى دبمين دبمين تين قف ك أدبت أيوة كوسار يسال رب أو قف ك مرك هلا موقال كيس مرك الله أركل الجعل هذا سمعه adaptation للا سمع وركيس يعني ما ب سورجل ما هنا دقيستو أو وركيس لا أقول هذا كو معودنا همرك يعني هو حودنا كهل لأنها مكة وحودنا إلا يعني قبل كان مايلان يقول له أنت إميلة الدولة نمد أكيد وده إنه قرب سيو مايلان دل كذا إيه قريشته دولة نمد أكيد عدو عانه دينونا اللي جسوا اللي تأجيرة حمر إن سبق أيضا نظيف الوقعة بكرة أولامي يعني لغور حكرة داد كان ملايين تكتي ربضا أو حمر اسكالوري أو قرية حمر دان أيقا قعنت يقول جلال لأنه أيقا اسكالة يعني رعوين قرية حمر كتي ربضا والدبغية كلهين قرية قابلة كلهين حتى سمعوا داد كقبل إسحجية يا حياة طولة كريو كجلال مفانت قرية رعوين تهليين مركا قضاها يكون جيران بي سؤالها سويدين توبانا كمتا هادي دا عكتاها او دولد نمر انا اقول مدى جيس دادك اقول بضن اول ربينا يدد جيستان يوا حاتو سهالة فيريا معنى ميل ريارا ربينا حكاتو سهالة دادك اينا يدد جيستان لربا يوا ديجي لي مرفلوا لانو ايقا اقول تيرا بضن بي هادي سن ديجي لي مرفلو كو ديجيسان قف كو ديجيسان اسمالي كو ميشا مكا نجوكو لبا بقول اقطة كيلومتر اجر تاهي إن لامت دلائنا سارتو أرمى
caanihii baydhabo laga soo liso subax inta cadees laga dhigan karaa maya ma harow dowladna ma maratid okay in hadday kugu adag tahay in maxay tahay gobolkan geedahan marka roobku uu ku daayo inta hoos iskaga fariisato arma asladahay war dowladnimo intay naga jirtaa bullaan iyo maylaan naga jirtaa aan ka soo bilowno maay meesha baas ka dhowdaa laga bilaabaa aan meesha ka bilowno hadduu dowladnimo rabo raadku reebi kara meesha ka dhowdaa marka waxaa leeyahay dadka la xumeeyey oo sida xunka loola dhaqmay oo maylaan ay ku jirto oo gobollo badan ay ku jiraan hiiraan xitaa in rotor u malayn maayo wuxuu rabaa lagu sameeyey somehow marka warka waxaa ku soo gabagabeynaa soomaaliye anoo afka soomaaliye ku hadlaya soomaaliye haddii nala xumeeyey ee garnaqsi naloo diiday garashadeeda gaaba goori waqti baa gurmaru waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn salaamaad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi macnihii soomaaliyeed kana soo jeeda qowmiyadda mailand isturiya inoogu warramayo waxaan diyaar u nahay waxay dhibsadaan inaan samayno hadday yidhaahdeen dimuquraadi baan nahay dadkana codkoodu ay diidaan inay fikradooda dhiibtaan shacabka soomaaliyeed shanta qaaradood jooga dir iyo daarood hawiye beeshana digir iyo mirifle maayo maxaa annagu cagsi baan nahay waxa weeye qof walba codkiisan siinaynaa walaal baa qadka ku jira xaqiiqad ama labaan siinaynaa maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga maanta damujidiid way jabsan tahay waan isalaamay muslimiinta dhammaantiin waan isalaamay ciid wanaagsan ciid ka bacdigeed xasan sheekh waxaan kala yaabay munaafiqnimadu yaqaan hataa garan lahay dad badanaa qaldi lahay wuu dhaaranayaa markuu dhaaranayo waxaa isleedahay qofkan mu'min waaya isleedahay xasan sheekh wuu imaqlayaa ilaahay ha ka boqo masaajidka beenta ha ka dhaafo sagaalaadkii uu soo soobay teeda kale waxaan usoo galay kaliix waxaan rabaa inay dhahaan bas farmaaje dambiilo waaye cadeynta ay qarqarinayeen markaasay soo saarayaan intaas bisaan kocodsana xasan sheekh hasoo hadhaan dambiilo waaye waan islaamay dhammaantiina aad iyo aad buu u mahadsan yahay faad yaasiin markuu lahaa waxyaabaha hadda aan soo bandhignay waa boqolkiiba toban boqolkiiba sagaashan waa ay dhiman tahay macnihii kiisaska dilalka dhacay iyo qarbudaadda ay sameeyeen damujadiid waxaa lala sugaa farmaajo iyo faad yaasiin waa macnihii dambiilayaal gabadh iyagaa dilay markay dhahaan maxkamad ha la soo saaro markaasa dhag loo soo siin doonaa waagaana ku baryi doona walaal baa qadka ku jira hadduu na maqlaayo maxaa ku dari lahayd waxaan ku daraya meeshaan waxba ma jiraane waa lagu kala baxaa haye ceebaaba la taagan yahay meel lagu fakadana lama haye isdaba dhigo waxa dhuusaan moodaya xaar igu noqda sooma maqlin xasan sheekh maxamuud waxa dhuusa isaga moodaya xaar la noqday haddee meel uu ku fakadana ma helaye qaaligu hadduu soo dirinay taas wa wax maarata sadar muuqda su-aal ka dhan baan layidhi maarata hadda waxaas wax laisku lagoynayaba maba wax laisku mashquuli maa laakiin xasan sheekh maxamuud daawadiisa waa una taqaa un daawo kale ma qaba laakiin wuxuu yidhi maarkayse macnihi soomaaliyay dhiigga hala joojiyo gacmaha aan iska qabsanno dowladdeen aan dhisanno tuugsigaan iska dhaafno hore aan u soconno waxaas ma jiraane hadaad sheegteen wax kaa yeelayaba malaha haddaan masaajid dhiso haddaan islaam noqon xasan sheekh maxamuud munaafiq waaye daalim waaye nin allele ma aha haddana nin maarata oo ka cabsanayo maarata mahad salaad iyo xulafadiisa ka cabsanayo waaye maba hadla kariba nin maarata oo nin markuu asaga maarata oo amarkiisa soconayo uu fiicay nin amar le maaha ninka way ma waxaan leedahay marka macnihii catawga catawga caashaq waa dilan hadalkan hadda uu leeyahy jilicsanaanta danbaa u run sheegtay macnihi inuu dadka suuxiso ku dhuftuu rabaa ma noqonayso wax la suuxinayana maaha dadku ay soo jeedaan wuxuu samaynayeen waa la ogyahay munaafiq inuu yahay waxaan asaga waa la faraa wixii la faruu sameeyaa maarata nin beer asaga leeyahay asaga maamulaa mise nin kalaa u maamulaa hadda waa loo maamulaa asaga nin odoon habargidir leedahay waaye oo mahad salaad iyo intii xulafadiisa ay leeyihiin odoonkana si ayaga faraanaan samayn haddaan samaynaynin wax ma soconayaan kuwaasna waxay rabaan inay haddii ayaga jajaban inuu asagana la jabay rabaan wax kale kama barabaan laakiin tuugsiga aan iska dhaafna maxay tahay ma hore u tuugsan jiray taas waan isku ogyahay tuugsi ma tuugsi tan hadda taageer ka daran miya marka digli mirifle maxay tuugsi ugu caayaan ilan madaxweynihi hadduu leeyahay tuugsigaan iska dayno waxay muujinaya inuu soo tuugsan jiray ama ay soo tuugsan jireen digil io marafle walaalka ima tuugsadaan digil io marafle soomaaliya gudaheeda dadka ugu shaqa fiican oo ugu tacab halaalsan
oo xoggooda maalaanba digil imir flaaj jiraan ba waxa toogsanahay ayaka waaye ad kala maaha lamana doonaa waa la ogyahay muslimkana buu ogyahay ilaahay man qalqayasina way ogyihiin inuu soomaali dadka shaqaysta digil imir flaaj ayay leeyihiin war haddaba dalka aan joogna dadka shaqaynaya waa raxweyn waxa xoggooda murugooda maalaan moogay xaraan iyo burcad badeed ma noqdaa runtan ku sheegay way madaxweynaha soomaaliya ma arkaysay markuu maraykanka aadayay kulankii golaha ammaanka macnaha markuu baxay luuqad adag buu ku hadlayay intuusan bixin haddana waxa weeye aad buu miskiin u yahay maxay isbedelay maxaa isbedelay maxaa tahay baa la yidhahda waxaad samaynaysa waa lagu jeedaay dembiga aad gashay haddana ciidanka aad laynaysa oo dhibka aad wada maxaad ula jeedaa maxaad rabtaa ninka asagana mas-uulba ma ahe ninka waxa la weydiinaya nin markuu mas-uul yahay baa waxa la weydiinaya maa mas-uul baa ninka mas-uul maaha maad salaada mas-uul ahe wari amarka aan ku farna soo samey baa laleey haddaan samaynaynin he adag ku taallaan baa laleey way ma arkaysa macnihii mararka qaar hawiyay ku awarkacsadaan farmaajo markuu joog hawiyo waa lalahaa laakiin abwaan bedel hawiyo waay way dileen igraan taliil hawiyo waay way dileen sida la sheegay aamine hawiyo waay way dileen macnihii maanta u dambaysa xaadoole farxan garoolay dileen saleebaana xaadoole oo ma arkaysa macnihii gabadhiisi oo garoob ah maqaayadeeday ku dhex dileen damujidid maanta waana hawiye haye maba dhaaf ayagana isma cafinayaan ummadda kalena ma cafinayaan waxaan waa wax maaragta cadadaana sideedaba maaragta faa'iida ma laha waxaan ad arkaysa dhurwe habartiis hadday dhamatay libka kocon baa la yidhi hadday inoo shahay nuugway maa daba saas waxaan wax aqlila ma aha war hawiye dowladnimo uma qalmo hawiye dowladnimo runta haddii loo hadla hawiye dowladnimo uma qalmo way ugu dambayntii macnihii qaali guhaad maxaa ka soo dhawaajiyey qaali guhaad ayadana faraa laga hayaa u maleyn waa la dareesaan dhaha la yidhi wari ada garanta haddaadan dhihin adna maarata ogowe waa lagula shaqayn doonaa gabadhaadan anaga ku baxnay laakiin dadka aas dulsaar mana soconaysa wax soconay ma wax maarat sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi meshana wax baa yaala ummadda ilaahay ba ogyihiin dadka noolaha taa way ogyihiin waxaan la ogeynba ma malahaba soomaaliya wax yaala hadda maanta koob ay ku jiraan way fashilmihiin dalka hadda anaga ma joogna laakiin ilaahay qadaradiisa wax yaala waan ognahay saacad saacad way laakiin laba boqol iyo konton oo dollar markii la siiyey qaali guhaad way qabteen filinay ka duubeen ma arkaysa macnihii kadibna lacagtiina way la qaybsadeen mana hadli kartid ay dheheen ilaa innaga aan hadal ku dhaanno haye dam jadiid mooke dam qushaash waaye jaaf waaye dadkaas jaaf waxaa la dhahaa wasaq baa la dhahaa wasaq waaye waxaan caqligoodana dhuuntaan wax la mariya maxaan cunnaa maxaan cabnaa maxaana dhuunta marinaa waay hadalkood hadalka lama jira ma garad aad iyo aad ugu dambayntii xasan sheekh maxamuud macnihii macnihii xalka damujadiid iyo xasan sheekh maxamuud maxaa waa halka damujadiid iyo xasan sheekh maxamuud inay kala furfurtaan oo xasan sheekh maxamuudna jagada iska dhigo oo soomaaliya ay katrakin u dhiibta amaantaanaa dembi ugu filan kolley ana reer raareed baa nahay munaafiq baa nahay daalim baa nahay kolley icafi ina isku dhaho iska taga u dhaantaa oo maad salaadna meesha iskaga taga asagana shufto waaye waaye hilbihii ma arkaysa macnihii waxay dhaheen laguma qali karo ciidda iyo sakooyinka hilbaha waa in dowladda loo soo dhiibaa iyadaa dadka u qaybinaysa laakiin arigii iyo wixii intay qaleen bay labaatan dollar dadka intay u yeereen waa idinsiinaynaa ay dhaheen ay ka qaadanayeen maxay tahay sidaas dowladnimiya damujadiid waxay samaynaysa waxaana guri waaye burcad waaye burcad sideedaba maaragta xaar xaarka ma tagaan waxaan waa xaarkay cunayaane maaragta nafteyda un aan laqa ma ogeyaan naf kale noolaanan tayda ha noolaata shaqadooda ba aheed waa meesha usoo galeena saas waaye xasan sheekh maxamuud hadduu qof maskax leh oo fakira yahay ma dhihi laheen wax nin soomaaliya martaba gaarin baan gaari war nin soomaaliya intuu asiga dilay qof diliba ma lahe martabaduu gaaray maxay tahay ceebta taas maad ka fakirti taas inuu maaragta oo hadda qadka u gashay oo maanta la wada ogyahay taas baaba ka fikiray meerka cawaadambuni war waxaan cawaan waa iska dhaafaxaan kulugoyn aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah studiaha warbaahinta southern media corporation inoogu waramayay ma arkaysa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud dhirbaaxo kulul baa kusoo dhacday golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxay cod dhammaystiran ay ku meel mariyeen sida loo wada jeeday in ciidamada admis ay ka baxaan soomaaliya ka bixitaankaasi xasan sheekh maxamuud iyo damujadiid siyaasadooda waxay ahayd in ciidamada soomaaliya la laayo meel walbana dagaal laga rido si ciidamada admis ay ugu baaqi noqdaan qof iyo codna aanay u suroobin xukunka ay ku joogaan dhibaatay ku tahay bixitaanka ciidamada admis soomaaliya damujadiid haddaba
ما دام قف يعدنا دياري ليري لبعض كل شان يلا بعطن كنا يكب حيان إذا ماذا أدمس استديدنا يجو اسم ملايان أو إذا ما استدفاعية لحوجنا يو حسن شيخ محمود هم يجو الربيعين وضلك صوماليا أود قرني ماذا صوماليا أو كوكب صدوق بربيو مال والمرك يكسر حيرنتي وحو إسكسر جري صوماليا يعني سعفينه ليك بدن إعدادنا يا هذا ما هذا ولا لينو نهاي أنا سطرنو جمعة أنا إسكا قبصنو توكسي عن دينو أفريقيا يونيون يا عرب ليك يا معني كام عدا عربته يا معني إنترناشنال كوميونيتي توكسي هذا أنا إسكا دينو أيو إسكا صدره مركل لغة تشل عشان تاسع ككنتي مدحوينا الصومالي مدن حسن شيخ محمود ما أنتي معني مالنتي شرعي هاي إذا عدا أولي ما دي قفك وجودا بيا أيان تعال هاي United States of America مريكان كنا قصوا باقايا هدي وقتك الجوجا إن أنا استجد دقيقة دسينا كديمنا أنا اسمع سلامينه هدي الله أود له وكرر اللغو ولا الباقات كجرا ولا المحاكم داري لا يدوق ضبين تيسودو هلو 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 ولا الك استجد ما هذا لا قد كانوا كجرا هلو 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 السلام عليكم يا سباق قاكم أقول هاي هذا لي هذا هاي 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 هذا هاي أنا أرتنك عن حسن وحيابها أقرصان وحاتم إذا قبل دارتا تلك آمنو سببت اللو دلين وحيهات عربيه أو قبل دان مركي فرماجو دورشدي فرماجو أو قرب وين كل هذا أيضنا وحاتنا إسلام مركاسنا عرم بدن أو بناك أي صورتي أو كم إذا هات جنرال كي إتوبيان كاها إيو نكي أو نبسويدو أها أساقنا ماشي فدي ورقده هوس لغد بحيناي او محالي رادا دمكي او حلباند ورقده هوس لغسي ايغا ورقده بناك اقرسان ايان حتى جوار اوير ورنمي او سوغالا وقت ما هايسانو سوغالا ورقده هوس لغد بحي ورقده مكي هوس لغد بحي لغده دي نمكان قبريو اي كتاجو nabasugida Itoobiyaanka meesha fadhiyey gataajo generalka ahaa isagana markii la ogaaday Hassan Sheikh waatii meesha lugaha la soo dhiftay arinta aamina loo direen Hassan Sheikh markii la soo celiyay number 1 arinta laga bilaabay waa taas marka ninkaan ayaa wax laga sugin sababtoo ah madaxda Al-Shabaab dhan ayaa wadanka haysto maanta meel loogu dhaqaaq karana ma lahan daqaalihii wadanka resourcesiga wadanka dhan iyaga haysta marka wax macna laga sugaayo oo maanta yaani waxa la jeedaa Hassan Sheikh Mahmud iyo xukuumadiisa iyo shabaab ma kala baxsana hal way laakiin adduunyada saasay dheen Hassan waxay ku dhahayn waa macne adiga iyo shabaab isku company baa tihiin waan idin ognahay baa lagu yiri ciidamadana waxaad u leenaysiin in admis ay joogto si markaysa dalka sidaan aad ugu sii haysataan saasa la soo dhahay niyad jabkaas uu maanta u leeyahay Soomaaliya aan heshiino haye this is marka dunidu already way ka warqabtaa waxaan waa corporation kan waxa waaye yaani is the highest illa iyo waxa ku xirantaa corporation kan wadankan Uganda ay ku xirantahay naam UN ka saasoo bayri waxa ay xirantahay jab ها جبوتي يا كوبر وحان كور بشر ود دكان صدق دقالة اسكرب دا ود مدو دور مرك ود مدو وحان كور انتا سومالي ايسا نبت سومالي ايسا ايسا نبت نقر ايدن هاد اوكنجي مانت ايت هاي اوكنجي وحان لغو ديارنا متقانا مغالا دان ادو جنة علي ميلا يرادان مغالا دان جنة علي اوكنجي وحان لغو عقبتك يا جبو آية انترنت كل دو محان لغو ديارنا يا اوكنجي جنالي هذا ما أنت وحوي وسير قاشن دقي تليا لقطة بالجوجي وإذا ماذا بينه أخيرنا إذا ماذا الربعين لغوبا بي ماشنا لبدا سميل إذا ما الربعين لغوبا بي لكن مية ودن كان أنا جندا يعني سير حرين ما كان مرة بان إن ود كان وحقيقة إذا ماذا والله هيستا حد أنا سحونا بلاسي قبس لي بإذا ما دي دمين أدفايسر كيس الشباب وها حسن شيخ أيه لودي بإذا ما دي de wax arikan waxay ku xirantahay umada Soomaaliye inay wada istaagto ciidanka dhinacooda inay istaagaan that's it wax kale laga qaban karo umada laga dhinac loo madaxweyne Hassan Sheikh Mahmud ma la aamini kara
warshoodu inay lahayaan meesha way ku jirtaa mar walba ay dhimaan oo kuwo cusub ay sameeyaan. Buldanana heestan markaan sameynayay iyo miraheeda iyo laxankeeda waxaa weeye waxay ku aadanayd mar madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo luuqadda afka carabiga ah oo sacuudiga ka jeediyey markii safiirkii sacuudiga Soomaaliya u fadhiyey sacuudiga Saalim Xaaji Macow uu iska casiliyey jagadaas kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisi Hinde Culusow oo brotokoolka ah ay aflagaadaysay. Marka sidaa awgeed ninkaa ka soo jeeda Baraawe ee Mainland waxa weeye sharafta iyo curfiga dowladnimadu ilaaliyay. Marka madaxweynaha Soomaaliya markaasi luuqadii uu yiri sidaan bay ahayd. ألف يعيش في البحر يا
يا ولد ثلاث سمك يعيش في البر في البيدوى في البقر ميلان والأثير يا ولد يعيش في